waxaan rabaa inaan qodobo muhiim ah oo si qoto dheer inoo taabanaya inaan kulankan aan idinkula qaybsado. Midda koowaad, waxaan rabaa inaan halkan ka sheego kulankan wuxuu soo afmeerayaa geedi socodkii aan ugu jiray xilka madaxweynenimo ee Jubbaland. Waxa weeye soo afmeerid kulankii ama geedi socodkii soo socday bilaha oo markiisii horena soo bilowday maxaan ku yidhahdaa 2013-kii inaan soo afmeerno oo maanta halka aan kusoo gabagabayno weeye. Midda koowaad, anu waxaan aaminsanahay hamiga shaqsiga ah waxaa ka weyn hamiga ummadda. Markaan 2013-kii aan ka haray, waxba iguma dhici, waaka weli waan soo taagana. Noloshaydii waa sidii, ganacsigaygii waa sidii, bal uu sii fiicnaaday, xayaatadaydii way sii wanaagsanaatay. Siyaasadda ma aha profession, maaha waa service, maaha yacni wax loo shaqo taga maaha. Sideedaba waa shaqo aad soo qabanayso waqti go-aan oo dhammaata. Anigu waxaan aaminsanahay inay muhiim tahay inaan ogaano hamiga shaqsiga ah waxaa ka weyn hamiga ummadda. Saa darteed baa waxaa muhiim ah mar walba qof kasta oo tartamaya inuu mar walba xeeriyo ummadda midnimadeeda, ummadda wanaageeda, ummadda horumarkeeda inay ka horeyso maxaan ku yidhaa hamiga shaqsiga, sababtoo ah waad nooshahay waanad noolaanaysa hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala kuu qoray. Laakiin inuu qofku wax walba ka hormariyo dantiisa shaqsiga ah waxa weeye Ilaahayna waa ku ciqaabaya marka dambe. Marka anoo taa ka duulaya ayaan arrinkan hadda u samaynaya. Walaalayaal, maanta Jubbaland waxay maraysaa xaalad adag. Saddex nin oo weliba isku reera oo hal magaalo wada jooga ayaa nin walba wuxuu leeyahay anaa madaxweyne. Khatarta ay leedahay dhinac kasta, marka dhinac magaxumada laga reebo, khatarta ay leedahay waynu faansanahay. Waxay halis u tahay arrintaasi inuu isku dhac yimaado, waxay halis u tahay arrintaasi inuu dhiigdaato, waxay arrintaasi khatar ku tahay inuu barakac yimaado, waxay arrintaasi halis ku tahay inuu burbur yimaado, inuu qax yimaado. Sidaas awgeed ayaa anigu markii hore haddaan musharax ahaa, maanta waxaan ahay midaaye. Haddaan musharax ahaa hadda ka hor, maanta waxaan ahay muslix, mid sulxiga ka shaqeeyo inaan noqdo ayaan ka doorbitay. Intaan ama dagaalami lahaa ama aan isku caanashubi lahaa inaan ka shaqeeyo sulxiga, waxaan halkan ka jeedinaya anigoo ah gudoomiyaha midowga murashaxiinta isbedeldoonka Jubbaland. Waxaan halkan ka jeedinayaa baaq nabadeed, waxaan fidinayaa gogol nabadeed ayaan fidinayaa. Waxaan rabaa, waxaan dadka ugu baaqayaa in la wada hadlo, in miiska la isugu yimaado, in la isqanciyo, in la isu tanaasulo ayaan ugu baaqayaa. Waxaan ugu baaqayaa sulxi inaan qaadano, qolo walba sulxi inaan qaadanaan ugu baaqayaa. Waxaan rabaa inaan qaato door anigu aanu si xilqaamay oo ah inaan ka shaqeeyo isu keenidda dadka shacabka reer Jubbaland. Walaalayaal, waad maqlayseen ahmiyadda ay leedahay midnimada iyo sulxigu. Waxaan rabaa arrintaa inay si fiican u fahmaan inta halkan fadhida inta maqan. Waad maqlayseen aayaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Xariga Ilaahay qabsada, xariga Ilaahay qabsada, walaa tafaraquu oo ha isqaybinina. Waxaan rabaa insha allahu tacaala inaynu aragno Jubbaland oo mida, Jubbaland oo meel u socota insha allahu tacaala, wayna imanaysa. Waxaa kale oon rabaa inaan halkan ka tilmaamo dowladda federaalka sulxigan anagu aanu ku baaqayno, aniga iyo intay lamidka madaxweynuhuna uu ku baaqay mid kaa lamida. Waxaan rabaa gogoshaasi inay Jubbaland dhexdeedana heshiiso, Jubbaland iyo dowladda federaalkuna heshiiya. Intaba waan u baahanahay. Taana waa mas-uuliyad ina saaran ummadda Soomaaliyeed ilaa ay dhexdeeda marka hore heshiiso
gacmaha dibadda ah waxba inoo keeni maayaan, gacmaha dibadda ah waxba inoo keeni maayaan. Isbeddelku iyo heshiisku waa inuu innaga inaga soo go'aa. Inna allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Ilaahay ummad ma bedelo ilaa iyagu ay isbedelaan. Innagaa la rabaa inay naga timaado iraadadii iyo rabitaankii maxaan ku idhaahdaa midnimada iyo walaaltinimada iyo isu tanaasulka. Waxaan ugu baaqayaa marka walaalahay isbedel doonka inay soo dhaweeyaan gogoshaas, aniga oo ka mida aan fidiyey inay aqbalaan, soo dhaweeyaan miiskana la wada fadhiisto, wax kasta oo tabasho ahna halkaa looga wada hadlo. Waxaan la xallin karinna ma jira adduunka. Waxaan rabaa walaalayaal inaan ku daro isna qodobka ah, waxa weeye dadka halkan jooga oo in badan oo ka mid aan aqaano, odayaashii dhaqanka, isimadii iyo madaxdii oo dhan, marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan idinka mahadceliyo dadaalkii aad samayseen, hawshii aad qabateen, doorashadii dhacday, kulli inaan idinka hambalyeeyo oon idinku baarakeyno oo idinku ducayno ayaan doonayaa iyadana insha allahu tacaala oon hawsha ku darsado. Laakiin doorkiinii ma dhammaanin. Odayaasha si gaara, odayaasha dhaqanka si gaara, waxaan leeyahay daatihiin salaadiintii reer Jubbaland intiina halkan fadhida, salaadiintii intii wax tabanaysay ee maqnayd inaad u tagtaan oo gogol u fidisaan, wiilasha isbedeldoonka inaad gogol u fidisaan ayaa laydinka rabaa. Waa mas-uuliyad idin saaran wey. Hawshu kow iyo laba ma joogto. Waxa kale ee aan doonayo waxay tahay inaan baaq sheego ama baaq u diro dadka isbedeldoonka ah een ka mid ahayn qaar badan aan ka wakiilnahay, raallina ay ka yihiin in dib u heshiisiin dhacdo oo Jubbaland wax in lagu kordhiyo mooyaane waxba loo dhimin. Kuwaas ayaan doonaynaa inay helaan platform dhab ah oo Jubbaland lagu badbaadiyo oo laga wada socdo raalli laysaga waranyahay. Taas weeyaan waxaanu doonayno inay dhacdo. Arrinta labaad ee kale waxa weeye mas-uuliyiinta iyo dadka reer Jubbaland iyo madaxweynaha Jubbaland waxaan leenahay arrintani dhab ha idinka noqoto. Dagaal baa la soo galay, dagaal baa la soo galay. Dagaalku waxa la rabaa nabadda iyo colkaba in laysku garaboodo. Dad baa colka ka shaqeeya keliya. Dadka colka ka shaqeynaya nabadda kama shaqeyn karaan. Waxaa la doonayaa dad nabadda iyo colkaba ka shaqeyn kara in la abuuro. Oo nabaddii waa colkii waa la helay, nabaddiina la helo baa la doonayaa. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waa dowladdii aynu ka mid ahayn. Waxaanu doonaynaa inaanu baaq u dirno inay dib u heshiisiinta Jubbaland ka jirta ay u baahan tahay door shariif ay ka qaadato. Waxaan doonaynaa dadka haddii la ku reeyay isbedel doonka wixii ay maxaan ku rahay doonayeen iyagoo aan hadday rabaan ka tegeynin wada hadal la dhigo oo wax walba wada hadal waa lagu heli karaa. Taas weeyaan waxa la isugu imaan karo. Taas weeyaan nin waliba inuu ka shaqeeyo. Waxaad haysataa adoo haysta waxa kaa maqan inaad baadin doonto weeyaan ujeedadu. Walaalayaal, baaq baan u dirayaa dadka aan soo sheegay, dowladda Soomaaliya iyo dadka isbedel doonka iyo dowladda Jubbaland intaba, dadka waxgaradka, ururada bulshada, inay arrintaasi u wada istaagaan oo laga wada shaqeeyo oo wixii aad haysateen haddaad gadaal marsateen aad baadin doontaan si furan aad u baadin doontaan. Anigu sidaasaan hadalkayga ku leeyahay. Waa mahadsantihiin.